xilliban xasan shahar oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa mar uu maanta kula hadlayay xafiiskiisa telefishinka Star ayaa waxa uu eeday kulul soo jeediyay mas-uuliyiinta ugu soo sareysa xisbiga mucaaradka wadani isagoo ku eedeeyay inay ka dambeeyeen khilaafkii ka dhacay golaha wakiilada ee Soomaaliland isagoo sheegay inuu Baashe Maxamed Faraxa guddoomiyaha sida saxda ah loo doortay waa sida uu hadalka u dhigay isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi khilaaf mid iska yimid muu ahayn cid baa abuurtay ujeedada ay kala ahaayeen waxay ahayd inay khilqal galiyaan golaha baarlamaanka nidaam dimuqraadiya oo cadaaliya oo hareeraha laga taagan yahay run ahaantii ahaa waxaa lagu kala badiyay hal cod sidii noo wada muuqatay ninka laga guuleystay ee laga badiyayna waxa uu ahaa ninka la yiraahdo Taliyale ninka guuleystayna waa Baashe Taliyale si karaamo leh oo sharaf leh ayuu hambalyeeyay guddoomiyihii hore ee golaha baarlamaanku intuu soo istaagay miidiyaha ayuu isaguna hambalyeeyay waxaan u yiri si xooga ayaa loo kala guuleystay buu yiri waxa ayaan darro iyo ceeb ahayd oo ceeb qaran ahayd oo ceeb xisbi ahayd oo ceeb shakhsi ahayd wixii dambe ka yimid xisbiga wadani gaar ahaan Cabdiraxmaan Taliyale oo yiri wixii aan shalay ku hadlayay been bay ahayna waxaan maanta ku hadlayaa ayaa runa waxa mar saddexaad haddana dhacday ceeb saddexaad oo aanan ugu arka qiraal qiraal baan u arkaa inuu haddana soo istaago mar saddexaad oo uu yiraahdo shalayta markaan meesha kugu haystay ee aan lahaa igamaad adkaanina waad i qaladay maantana waxaan ku leeyahay waad iga guuleystay waan ku hambalyeeyay uu haddana mar saddexaad leeyahay ayaa ceeb saddexaad iyaduna dadkeenu inay wax qiimeeyaan oo waxay xaqiiqeeyaan laga gudbi karana sheegaan weeyey mas-uuliyaddu maynaan arag weli qof saddex jeer carabkiisu kala gedisan yahay doorashaynu gelaynaa tartanbaynu gelaynaa waa la kala guuleysanayaa guuldarradu mar bay tahay guul dalkaaga iyo dadkaaguna ay kugu aaminayaan waa marka iyadoo lagaa guuleystay aad tidhaahdo waa layga guuleystay hambalyo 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 waxaanan hor iyo hareedba la taaganahay inaan la shaqeeyo esta kale waxa uu tusaale u soo qaatay tartankii lagaga guuleystay xilliban xasan shahar markii uu tartamayay jagada xilliban ee golaha deegaanka iyo sidii lagaga guuleystay ayaa waxa uu wari waxaan ahaa musharax golaha deegaanka ee caasimadda waxaanu ku tartamaynay 157 xilliban waan murashaxiin ku ahayn waxa soo baxay 152 waxa dhacday oo la wadoogiyo Soomaaliland oo dhan ogtahay in 150 murashaxay dhaceen 52 xildhibaan ay soo baxeen waxaan anigu islahaa waxa aad ku jirtaa kuwa ugu cadcad uguna xoogga roon leh ismaan lahayn nin unbaa kaa sarreyn muhiimad labaad baa kaa sarreynay waxaan lagu yidhi waa dhacday waxaa lay sheegay 8 barkii subaxnimo ayaa natiijadii ugu horreeyay ay ku dhawaaqday komishinka doorashooyinka ee heer degmo ee caasimadda Soomaaliland waxa aan ku hambalyeeyay oo aan garowsaday oo aan qaatay guuldarradii ninkii ugu horreeyay hambalyeeyay baan ahaa saxaafaddu waxay in badan weydiisay miyaad iibisay kursiga murashaxii ugu xoog garoonaabad ahayde kursiga miyaad iibisay maxaa keenay inaad hambalyeeyso durbaba oo aanad warqadahaaga dib ugu noqon waxaan ku yidhi nin waliba itaalkiisiiba orday macal asaf waxa calafka la yidhaahdaana ilaahay xaggiisu ka yimaadaa waxaan ku qanacsanahay doorashada xorta ee xalaash ee dhacday Xamse Jaamac Xuseen Awowo Star TV Hargeysa.